ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland ee alaabta kala soo degada kadib magaalada Berber ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shaqo joojin ay sameeyeen yeenaan alaabtooda xilligan taalada kadib magaalada Berber aanay cashuuran doonin, waxayna arintaasi ku sababeeyeen markii shirkadda DP World ee maamushada kadib magaalada Berber amarka ku soo rogtay ganacsatada kadib magaalada Berber alaabta kala soo baxda iyo wiliiba gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekada magaalada Berber amarkaasi oo la xiriiray inay soo qaataan dirays iyo koofiyada iyo waliba kabo. Miisaankoodu ay aad u culus yihiin maadaama xilligan heerkulka magaalada Berber uu aad u sarreeyo. Ganacsatada arrimahaasi ku sababaysay sababta ay amarkaasi u diideen hotel Alor ee magaalada Berber kulankooda ku qabsaday waxaa ka mid ah hadalladoodii. Shirkadihii dekada wax ka saari jiray iyo shirkadihii wax kala soo degi jiray labaduba waxaa kaloo fadhiya gaadiidkii dekada wax ka qaadi jiray. Keen jirayna waxa kaloo fadhiya wakiiladii maraakiibta ee dekedda wax keena waxna ka qaada halkan dhammaan waxay isugu yimaadeen halkan isugu keenay waa dan ka wada dhaxaysa dantaas oo ah badeecadii dekedda imanaysay oo muddo 2 bilooda 3 bilooda 4 bilooda dekedda dhex taala kana bixi karila sabab shaqo xumo daraadeed maynu qaran dubin maynu xukuumadna uma jeedno DP wali horumarka ay xukuumadu igmatayna kama soo horjeedno laakiin waxa weeyaan inaga badeecadeenni baa taala dekada taala badeecadeenni baa leeno diidayo inaynu ina wacashuurano ama qaadano ama inu dekada baa ugu galo aynu tagno waxana leeno laynoogu xiray shuruudo adag oo ay kamid tahay inaynu xirano koofiyad hadii badan kale 30 degree kure heerkulkana waa ogtiin Berber inuu yahay 45 marka isku 75 weey iyo kaba waaweyn aynaan qaadi karaynin marka xukuumad marka DP wall ma shaqaalayn u dhayna uu intaaba aynu xirane mushaar hayna si sade qorina aynu dhibto waliba inaga cidi koort maadaba ku ridayne shaqaal aynu naga dhigato inaynaan inagu shaqo joojinay inagu shaqo ma inaan joojinin DP wall ba amar ku bixisay goobta ay amarka ka bixisay dhamaan madaxda gobolka ee dawladdu way fadhiday iyada dhamaan way fadhiday ninka maqraama jiray ila barasaab ila taliyaha qaybta ila hadeebiga isduwaasi wasaaradaha ila maareeyay ku xigeenka cid ka maqnayd ma jirin dhamaantood goob joog bay ahaayeen dekada kale ay maamusho caalamka ila dubay baanu la hadalay xamri aanu la hadalay dekada kale ay maamusho jaakeedka yar u baaqo cidii aan shaqaalahayda wixii hiwe xidhaaniyada koofidooda iyo wuxuuda ee maraakiibta hoos kale ka shaqeynaysa meelaha halista laakiin shaqa dadka kale ee wax ka raranaya ama wax hadeebidankeeda lay geysanaya ama qalab geysanaya sidee noo kala ama wax ka cashuuraya waxay ee ganacsatada ahi waxay xidhaan oo kaliya saayada yar oo kaliya marka maxay inaga inagu kaliifaya maxay DP wall waxay ku qarinaysaa oo dhibaatadeeda iyo waxay ay ku qarinaysaa dabeetana in door waxa noo socday wada hadal baa noo socday xalay waxay go'aan ku soo gaadheen inaydan kaba aydan kaba hadli karinba juuguna aydan oran karin waxana aydan kaba oran karinba markaas saaka sidaas aanu halkan isugu nimi aanu shirkan jareed aanu ku qabanay waxa weeyaan anagu wax shaqaan u joojinay ma jirto DP wall baa joojisay waxa weeyaan anagu koofiyadna ilaah baa soo daastay ma xiran karno waxa weeyaan anagu wiish ma wadno maxay lahayd cagaf cagafyana ma wadno anagu lacag baan u qaadnaa service xafiisyada aanu tagnaa markaas anagu waxaan ku hadlayaa afka gaadiidka maadaama aan ahay gudoomiyaha gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan in waxa timi in DP wall ay tiri soo qaata qalab sidii aanu nahay shaqaalihii de ka shaqeeyay dekedda taa oo koofiyad leh oo leh in kabo oo leh maxay hayday dhar taana waxa xidhan de shirkadaha shaqaalaha shirkadaha ayun baa arimada lagu ogaa anagu waxaan nahay dad de dhowr ila tan sano ama ilaa intii dekedda noo la sameeyay ba de ka shaqeysanayay arintana ma aha wax de hor u dhacay oo timi waxa weeyaan anagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaa oo keliya ID card toofiq leedahay oo aanu samaysano markabka laba waa maraakiibto laba nooc midna waa roro waa daba fur midna wiish baa la isticmaalaa markabka aan wiishka lahayn dee waan soo kareysanaa lacagta waan bixinaa markabka roroga gawaaridu caadi bay ugu soo dareeraan waxay doonayaan inay qaadaan wax la yiraahdo driving charge oo gaariga weyn ay $40 ka qaadaan gaariga dhexe $30 ka qaadaan gaariga yarna $20 ka qaadan lacagtaas oo xaaraana waxaanu bixinaa lacagta safdoorinka ee laga shaqeeyo kuulu ku shaqeeyaan dadka waxa laga qaadaa handling charge lacagtan dhexe waa lacag xaaraana waanu u sheegnay waxaan ku nii lacagtaas waa lacag khaldan ha laga daayo dadkii waan ma qaadan karno bay raadeen dubay baan ugu wardireynaa shan cisho ka bacdi waanu ku soo warcelinaynaa xale waanu la shirnay xale markanu weydiinay waxay noo cadeeyeen inaanay weli waxba ka haynin example aan siiyo annaga marka baa noo soo gelaya caawa
lacagtaasi dadku ma bixin karaan waxaan idin sheegaynaa dadka lacagtaas waa lacag haaraana lacagtaa bixinina an ilaah baa mahadle maadintu jaartii iyo ganacsatadii iyo shibinkii uu ka mid yahay Omar Dahabshiil Harbi maxay ibko samwanaag inna dara kul wada joogan iyo baamisa alxamdulillaah ilaah baa mahadle waxaan wax kale ka doonayaa dawladdeeda anagu mucaaradku ma nihin horumarkana mucaaradku ma nihin waxaanu leenahay wax soo saar waxaanu leenahay dekedaas aanu leenahay anagu diyaar sida DB sida Dubai ma nihin diyaar ma lihin tareen ma lihin waxa ma taas aanu leenahay ummadu ninka neefka haysta iyo ninkaas wuxuu ka shaqeystaa dekeda danba intaas u keentay waxaan u sheegay dawladdu inay soo kala gaadho nimanka DB wall inta goor goor tahay waa aragtaan waxa ka dambay imka mudaharaadaan joojinay ragu waaweyn baa noodayaash waa weynaan maanay mudaharaadaan joojinay buuq baan u joojinay intaas wax inta ninka wax ninkaas wax la shaqeeyay konton baa la shaqeeyay dawladda waxaan u sheegayna madaxweynaha aan ka oosanaynaa inuu soo kala gaado sida ugu dhaqso badan nimankan DB wall shirkada DB wall ee carabeed ee maamushada kadib magaalada Berbera ayaa waxa ay muddo gacanta ay ku haysay dekedda ay ku dhawdahay xilligan 6 bilood 6daasi biloodba waxaa jiray murano iyo khilaafaad u dhaxeeya iyaga iyo ganacsatada alaabta kala soo degtay dekedda magaalada Berbera walow khilaafaadkaasi ay inta badan si sulux ah oo hoose u dhameeyeen maamulka gobolka saaxiliga degmada Berbera haddana khilaafkan saaka markaliya aloosbay ee warbaahinta ay hor yimaadeen ganacsatadii ugu miisaanka cusleyd ayaa waxa ay noqonayaa khilaaf loo maaro waayay walow inta badan ganacsatada sadad maalmihii horeba ay ka cabanayeen qaybta dejinta yar harista dekedda magaalada Berbera oo hoos u dhacday hoos u dhacdii uu ku yimaado dekedda magaalada Berbera waxa ay noqonaysaa in 180 dhaqaalaha Soomaaliland ay ku shaqeysaa oo hoos u dhaco mubaarig nirgistaar TV Berbera